laba usbuuc kadib Itoobiya waxaa ka dhici doonta doorasha ka dhici doonta bay leh. Xisbiyadii gobolka ka jiray oo dhan waxay ka warhayaan ay ka ogyihiin ma jirto. Tii shalay dhacday ee warqad boobka ahayd ayan waxba loo sii sheegin. Maanta tan soo socota ay soo wadaan ay laba usbuuc u qabteen ay cid ogaan jirin, taasaa ka sii xumaan doonta. Cidda beentan iyo boorobagaandaha iyo Itoobiya nool loo wadaana ee loo sheegaya ee wax magaratid ahee quruntayna Soomaalida weeye adduunkii kale ee reer Itoobiyaanka la oran jiray guud ahaantii wuu kala tashaday. Maantana dhulkii xabashida waad la socotaan, haddaad ama carabiga taqaanaan ama kanaalada kale ee waaweynee Maraykanka iyo reer galbeedka ka soo baxa haddii aad la socotaan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmaray Suudaan iyo Itoobiya dhexmaray gobollada xabashida ka mid ah oo xagga ugu xiga Suudaan ugu xiga oo gobolka la yidhaaha Gondar la yidhaaho 15 kilomitir baa caasimadii gobolkii weynaa ee Gondar la odhan jiray 15 kilomitir bay u jiraan ciidamada Suudaan u jiraan. Hadday berri soo gasho ama caawa soo gasho gobolka, hadday soo gasho wax daahoo ku deyran ama ciidanaho ka difaacayo Itoobiya leedahay bataatanba ma jiraan. Soomaalina way ogtahay. Haddaba Soomaaliyey, adigii oo maanta xaaladda Oromiya ka jirta aad ogtahay oo xaaladda guud ahaan Itoobiya ka jirta aad ogtahay oo ciidan la'aanta iyo awood la'aanta Itoobiya guud ahaan ka jirta aad ogtahay oo maasha Addis Ababa mooye Itoobiya maanta noolo xukuumad baanu nahay odhanaysa ama awood cid u sheegan karta aan jirin, bal Soomaaliya dhulkiinii laydinka qaaday oo dadkiinii laydinku hor xasuuqiyey oo qoomiyada yaryar dadkiinii iyo dalkiiniiba laga geday, bal Soomaaliya meesha aad faa'iido ku haysaan ama aad isleedihiin aad ku noolaataan baan waxaan rabaa inaad ii sheegtaan. Aadanow hadda kusoo qabso. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يور هذا. وانك سلام انا درك علي. وانك ها قاضي ما صومالي بات حورت مسقلي عن عفرت صينات كم بتاعي. ما شاء الله. ما شاء الله صومالي بانا. صومالي بانا. صومالي بات حورت مسقلي. صومالي بات كسوجي قارة هنگو والكسيتي ما كسوجي ده. ما شاء الله سودو بلانه ومدى الصوماليين نهدي ومدى الصوماليين نبال انتي اتكور هايسو يا ماشا عيب تكرد عدي يا عيد مدو ديو لغا صوق عدي يا شعب كيو دولكينا لغا قاتا ايجينا اللا حسوق ايو بل ديواتاد ومدى الصوماليين دي اما حرطا اما تالا هايستا عين كور هيني نوغا وربيه horta waan ku salaamay adiga iyo bulshada kugu xiran intaba Soomaali meel joogtaba. Waxa arrinta aad ka hadlayso runtii arrin munaasib ah oo u baahan in laga hadlo oo wax ma siiseen iyo qadiyad aad ka hadlayso mid Soomaali oo dhan wada taabatay weeye, gaar ahaan Soomaalida DDS deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa qadiyad xasaasiya waqtigan kala guurka aa la joogo. Waxa weeyaan wargacdi haddaan dib ku celiyo 1993-1994 markii dowladdii ugu horreysay ee deegaanka la dhisay. Yar xaali aha oo codka kor u qaad, waa intaa anaga yallaha ku maqla, waa intaas yaa dhow bulshada maqla weydaay. Waxaan ka hadlayay waxa weeye dib baan ku celinayaa 1993-1994 baan dib kugu celinayaa dowladdii ugu horreysay ee deegaanka markii la dhisay. Wixii laga dhisay calankan maanta Soomaalidu ku naaloonayso, yacni guud ahaan baan ka hadlayaa, rajo hoose ka hadli maayo guud ahaan ayaan ka hadlayaa. Waxa weeye waxaad ogtahay Soomaali waxay soo martay kolka dib aan ku celiyo dowladihii waxaan ka horreeyey oo dhan, dowladihii 1990-kii ka horreeyey oo dhan. Haddaan dib kugu celiyo, Soomaalidu runtii halaag bay soo martay.
يعني كما وضع حد هناك سنتهي كما وضع مرك الله يجرب ليجو هذا وقت الحاضر كي الجوجو دولة دي زناوي وحي كوري مرك الله يجرب ليجو سماريو ما أنت وح الله ليه كرا يدان وح جوسني نيني إن قول بالجو يعني وح الله أنا كرا وح قول كل كلا جرب ليجو وحي زناوي كوري وح جرتين وقت السقف كسماريو وأها Somali oo aha oo san Itoobiyaan ahay maanta at least waxa la dhigi kara dawlad maqaarsaar oo aan goosan karin wixii loo baahnaa inay goosato maadaama Itoobiya ay doorto waqti kala guura ee waxa la yiraahaa Somali inaad tahay iyo inaad Itoobiyaan ahaato isku wadideedii waxa laga rabaa in rag oo Soomaaliya oo Soomaalinimada wax dheer ayaa loo baahan yahay maanta inuu Soomaali deegaanka Soomaalida Itoobiya wax uga soo guuro koow marka qodobka ugu horeeyo ah inuu qofka Soomaali uu ku faana inuu Soomaali yahay ee Itoobiyaana waxa la yiraahaa ee wax Itoobiya la yiraahdo gaar ima jirtee Itoobiya la isku darsaday oo ummadu ay wadaagaan ba jirtee laakiin Itoobiya dad gaar ay leeyihiin ma jirto Soomaaliduna in ka aan inta sharci kale la helayo qaybta aan bay qayb ka yihiin balse laakiin kuwan maanta joogi waxa ay dheer yihiin ee Cabdi baa ka hadlaysay oo maqliyay Cabdi Iiley baa ka hadlaysay Cabdi Iiley iyo kuwani waxa is dheer yihiin mala عبد إيلي وانين كي بيجي دجان كان كونا كوا وعم سوي سمعني واحد ترى نك ورن كوا يوتاعي واحد يقدر كان يقول ده قاجبة يقدر مركز لبعضني واحد اسمه ديرة فشل كسمعني ده أي قبان كسياسة هان ملاحظة سمعني ده إيه سمعري مذول بوها أو كفشل ماي سياسة دي دجان كإيه سمعني نمو إيه إتو أبي قريب تأي كيهين واحد يقصو قول له هين ده كوجة إنه حر حرية لجارو هل كأيدي maanta ka hadlayno balse waxaan ka hadlayna in deegaankan hadda ay kamid yihiin qof Soomaali ah oo la isbihi karo siyaasadda deegaanka Soomaalida uu ku najaxay wali ma hayo nin walba oo meesha soo maray fashil buu taagan yahay ha ugu daraadaan kuwa maanta joogi ha ugu daraadaan fashil caadi ahayn bay joogaan Soomaalinimadii bay ku fashilmeen siyaasadii bay ku fashilmeen bini'aadantinimadii bay ku fashilmeen dadnimadii bay ku fashilmeen damiirku qofku ahaa bay ku fashilmeen marka waxa weeye taasi warkaygu waa cad yahay haddii aan si gaar ah uga hadlo deegaankan aan waan ka soo jeedo ee gobolka City waxa weeye deegaankan inuu Soomaali yahay waxa weeye waxa uu dhimanayaa ayaa ujeedada guuda dadkani waxa u dhimanayaan dambi ay galeen oo gaara oo ka ahayn inay Soomaali yihiin haba yaraatay ma jirto meesha aad ka degan tahayna Soomaaliyo deegaankan guud ahaan meesha aad ka degan tahay waa deegaanka Itoobiya hadii guud ahaan loo dhigo qayb qayb loo dhigo waa qaybta ugu muhiimsan ugu qanisan ugu dadnimo fiican ugu ballaaran wax walba oo deegaan uu leeyahay leh laakiin waxa soo dhan marka aad leedahay hadii aanad nin rag ahayn oo ku dhiiran kanin inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga aad difaacdo fashil ka dambeeyo anuu aan tilmaami karo malaha marka dadkan way ku fashilmeen gaar ahaan way ku fashilmeen guud ahaan siyaasadda deegaanka Soomaalida ay ku fashilmeen waxaan rabaa aniga waqtigu aan igu yari oo hadda shaqo ku jiro aan rabaa inaan uga faa'iideysto fursadda tan iyada waxaan dareemay dhowr jeer wax badan baan ku dhageysaa barnaamijkaaga aad kaga hadlayso baraarujinta dadka deegaanka waxaasoo dhan waa kuu raacsanahay hal qodob mooyaane waxaasoo dhan ood ka hadlayso waan kuu raacsanahay waxaana kuu raacsanahay walaal gacdi waan qaybsannahay anagu soomaalika soomaali ahaan waan qaybsannahay horeeraanu qaybsannahay halka Itoobiya ay u soo wada jeedo qowmiyad ahaan ay u jeedo Itoobiya haddaad degan tahayna waxaad iskaga dhicin kartaa inaad soomaali ahaato laakiin reer iskaga dhicin maysa annaguna dhibkayagu iyo halkaas sartu ka qurintay wax iska qaban laaday ka bulsho ahaan baan ka hadlaya bulshada soomaaliyeed ee deegaankan ka hadlaya siyaasiin ka hadli maayo waa siyaasiin horaan uga soo hadlo waan ku fashilarnay madaxdii soomaalida way fashilan yihiin ceebtooda bannaankay taalla ninka amhaarka jidiga joogi uu kaga adigaya qofka soomaaliga uu awood badan yahay kadir dhaba joogi ha dagaalo joogi uu awood badan yahay taa fashilka siyaasiinta keenta ku noqon maayo waxaan rabaa inaan si gaar ah farta ugu godo bulshada soomaalida fashilka ku jira ay qabaan laftigooda ayaa qayb ka tahay fashilka guud ahaan ee Soomaalidu ay qabto kaasoo ah inaan reer u noqono waxaan ka dhamaystiray hadalkaaga inaad oo inaad ama ogaadeen iyo qadiyad ogaadeen iyo aad aaminsan tahay ogaadeen waa walaalahaya sharaf iyo galcal iyo karaami iyo dadnimo iyo wanaag baan u qabnaa iyaga la'aantooda wax ma yihiin iyaguna annaga la'aantooda wax ma noqon maayaan
تاس وهاوي اللي كوه هذي لكن أنت أنا وان قيس أنا هريرو سو أن كهالين أنا قضيت هريرو هالين وضن كي ما قع هريرو أنا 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 ربنا إنا نبحنه وهاوي وهلك أور قولي ذا دتكو إدا كستوديا ساي ساي أي كالي ذكرته إن وحن رب وحن وحن كل دردانة إنا ندي بسنا هذا الكي أنا قوم مرة إنا إنا نقص ما يك مرة لكن واقع أجر أي مرة إنا كهلو ونسلف إسمه سينو أرتا ديرو دد بدل أو ماشة واحد بين الدوانة يا على هو بين الدوانة يا كل كنا مجا عن لقيسه كل كنا مجا عن أنا قوم بحنيني إنجليز بقى بحيي عالم خورنا بكدي وانجشي هاي شلون أو مدى الصومالية وحن إذا كنا حملنا عدد صومالي أردنا تهين إن الهلجن كي أنا ويتوب يلا ديرنا وحن مدى الصومالية نيشم ويا أنا وحبا نوقفني ما أنتنا أنجو أنجي عون لف أبان وضل خيجي يدك خيجي بدفاعنا أنا كارد حقله هلك عليهم هلك أنا كله واحد ربي كلي أو مدى الصومالي هديات صومالي تاعي قبل كات كسر شيء ده صومالي تاعي روك كم هو بيه هديات صومالي تاعي حقيقة ده ما أنت كتير تصدقي يا أو مدى الصومالي واحد دباته أو مدى دباته سنة دوقة في أيدين أنا دو مدى روش رح ده كارب بيبط كلينا كشوك بربي ما واحد ويرت هذا أنا وذا هذا أو حقيقة ده أنا كوذا هذا قول قارم إنه ماله مسعود أنا صومالي ما ده عد مدى بجوسين إني صومالي ودكان كسر جيل وقاعدين قبيلك وقاعدين الشرف يكرامي يكلقى علي يضني ما نهيا وهو لا رهي وحنا وح قبيلة هاد كهله يسوا وحنا وح بالله وعي وحنا هاد كهله إنه واسيستم كي جود ذلك يضد كي دفاع هذا وعي exactly كاسان كهله إنه هذا الكيدا وقت ما يوصل ده كان كهله برت عن كهله تسوي مجا عن أشياء يسوا إنجليز بقول بحية إنجليز وح يسوا دقي ما هنا نين استعمار كمان تانجونا كيسين بوها استعمار که مانتا امکان کیسیم بوده. آنگو سومالی بانه های مگه سومالی که هسیه اما کس ریون قاضی لی اومس عضو. آدوقونا کاسر ربع اینا دیل قاضیتی. مرکه اینا امکان گرفت. آدوقونا دیگه ابد اسکلیه. آنگو شریع تداوی صد سران مگه عکسیت دگل بینار نیافی مال بکوینی. آدوقو هدیات سومالی تهای و سومالی حلال هو. گوبنی مدونه هدات های. ما حد مدي الصومالية ذاك الإنسان صور ورسو هذا هو ويدي ورمدي كلوات أن تقال ما يسي فلإننا قلنا عدوها إنه اللي علونا صوبها محد هو ويد كده الصومالي تولقوا هايستو أنا ديبا كوي بسيقاشن كي عدة كلي أهتي تقال ما يسي قبل كسي كبعي يجي ألا تدات مهورية تقال ما أود عيدان هان وأود بالنابع عيد وحي كلبابيين قيب سنانتان عن قيب سنة هايبا كلبابي والصومالي صومالي يقول سراء iyo ogaadeen iyo ugu soo raa waxaan isku diidnay illa maanta khilaafku ka taagan yahay taas wi illa hal loo helana adadan umad Soomaaliyeed bayna daawanayse Soomaalida Itoobiya baa leedahay DDS baa leedahay magaca Soomaaliga ee heeban waliba Ciise anigu hadii maanta lagu dagaalamayo waan dagaalamay magaca Soomaaliga waxaad kaga xari DDS iyo qurunaad u qaadanaysa dagaayso anku waliba han horta balintaayga jawaab waan kaaga jawaabayaa hoos aan kugu sii dhaadhac waliba aanu ciisaanay marraba inaan xitaa ciisani ma ku dagaalamay Soomaali ba anigu meel ko Soomaali ka hooseeyso oo u socdo mala meel Soomaali ka hooseeyso oo i qancinaysa mala Soomaalina ciisii oo waayo kariye maaha way ka marka mu waxaad leedahay waxa weeye waa magac reereed oo LLF waa magac reereed LLF aan fartii ku dhashay waas soo dhawaada asxaabay si aan share garay insha Allah qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliga xalaasha ba rabaayeen hubeen aqaano ee qof aan intaa qoonido af Soomaali igu hadlaya oo haddana laftigeeda doonaya inta aan maanta gobolka City iyo Soomaaliya soo baxo aan dagaalana leeyahay aniga maanta doonaya inuu kala saarsaaro fikirkaas iyo magacaas aad ku diraysaan iyo waxyaala aan maanta meesha oolin ila imanaya waxaan hubaa inuu Soomaali xalaal ahay marka asxaabay soo dhawaada siina share garay insha Allah waxaan fiican hadii aad qof Soomaali tahay oo xalaal ah tahay hadii aad magac xitaa diideyso oo leedahay magacan ama aniga layma yiraaho ama dhulka lama yiraaho hadaa leedahay horta hadaa da soo bixinayna dantu maanta kugu kalifin inaad gumeystaha iska ciliso guri walba iyo geed walba way idin ku iman doonaan Soomaaliya Ilaahay mahdi maanta waxa ah
inaan dalkiina la wada joogo nin walbana degmadiisii iyo gobolkiisii uu joogo ay soomaali ku dhantahay aqli laysugu yimaado oo la yidhaaho war sidayn cadaawaha isaga wada difaacnaa haddii la waayana haddii aqli soomaali ay weydo la yidhaaho war sidaynu gumaystaha isaga difaacnaana oo gobol walba iyo degmo walba etoobiya laga culloobi waayo ruuxuuna ogow degmada aad adigu leedahay isku faanay seed leedahay soomaali baan ku ahay haddaada ficiliyo aadan la imanin dagaal aadan la imanin in lagaa qaadanayo ogow anigu nin oonelafa baan ahay inaan nin oonelafahoon ogaadeen iyo ka soo jeedana waan ku faanaya in la yidhaaho ogaadeen iyo ama magaca ha la tirtiranaa waxaan ka xigaa dhimashaan ka xigaa boqol kun oo ruux baa igaga dhimatay boqol kun oo ruux baa ku dhaawacantay boqol kun oo ruux baa ku agoontowday adduunkao dhan intaan maray baa waxaan idhi caalamkii gaaliya islaam baa ahaa magacaas dhulkaa la yidhaaho ee reer galbeedku u bixiyey ummaddii gobolkaa lahaydna way ku dagaalami laadahay magacan waxaan rabaa inaan magaca waddanka ka bedelo magacay ummadda soomaaliyeed ku wada dagaalanto inaanu la baxno waxaa la yidhi hore inay jabhadaad ula soo baxdeen oo magacyo kale aad la baxdeen baad ku guulaysan weydeen oo magac kale baad ku dagaalamaysaen oon dhulkaba la odhan haddana magac kale haddaad la baxdaan oo magacii dalka aydan ku dagaalamaynin ogaada baa la yidhi berrinka maalin waxaa laydii aqoonsan doonaa argagixisaa laydii aqoonsan doonaa marka magacan anigu inaan intii aan waddankayga ku xoraysanayo aan ku halgamo baan ku qasbanahay kama been sheegayo qadiyaddaydii kama been sheegayo mabaadiidaydii kama been sheegayo dhulkaygii iyo dadkaygii iyo tii aan u dhintay kama been sheegayo markaa soomaaliyay haddaydaan maanta sida onilef soo bixin oo idaan xaqa u soo baraarugin haddaydaan u dagaalamin dalka iyo dadka haddaydaan sharaftiinna iyo magiciinna isu taagin aad ku wada gumoobi doontaan un haddii ilaahay dhaho inaad ku wada gumoobaysaan oo nin walbooba gurigaaga lagaa qaadan wax shaki mala a weyn haddaadse maanta qof na yidhaaho anu ogaadeen ee ku dagaalami maayo anigu dhulka ogaadeen iyo laba yidhaaho adeer nin walbooba gurigaaga un baa laguuga iman waxaynu ku noqon karnaa keliya inaynu isku urursanaanno inaa hadba dadkii aynu isleenahay dadkana ama ugu mujaahidisan ama ugu howlkarsan ama etoobiya waxna ka goosan karo xabad sinkirka geli karaa inaad la midowdaan oo tidhaahaan war dalkeenna iyo dadkeenna sidaynu ku difaacanaa wax soomaaliya dhaamaa ma jiro waxaan hadda idi baryayo oon leeyahay war kaalaya soomaaliyay war etoobiya la culoobana haddaydaan idinku karti iyo wanaag iyo sharaftiinna aydaan difaacanin iyo dhulkiinna ma jirto waxa weeye arkaysaa maqlaysaa weey anigu mar walba waxaan diyaar u ahay inaan dhulkaygaas iyo dadkayga meel walbaba ha joogaane inaan difaaco oon u dhinto maan diyaar u ahay waxaana jeclayn qof soomaaliya inuu maanta ciil iyo cidhiidhi u tirsado waxaan ka xumahay dadkan maanta siti ku dhibaataysan ee soomaalida waxaan doonayaa inaan naf iyo maal iyo af iyo adinba aan u huro shacabka reer siti waxaan doonayaa gobol walba oo maanta gobolladeennaasa oo cadaawuhu haysto oo berri ka maali dhibaatooyin waaweyn ka iman karaan inaan ilaahay dartii u walaalowno oon u midowno oonu gumaystahan iska qaadno hadda ninkan ila hadlayey waxaan kala hadlay gobolka siti baan kala hadlay iyo xaaladda maanta ummaddaas iyo dalkaa haysata iyo doorka kaga aadanuu maanta ummadda soomaaliyeedna baaq ugu gudbin karo dadkaasna maanta dhibaatada haysata inuu iga warramo baan weydiiyey waxaan hubaa ninkaasu inuuna soomaali ahayn uu canfar ah waxaa jirta dad badan oo halkan maali walba caye iga soo qorayay ama wax iga soo qorayay heega hadduu ahaa walaal ma soomaali buu ahaa mustafow waxaan ogahay dad badan oo soomaali aan moodayey oo inta badan halkan wax iga soo qoray oo markaan dabagalay noqday xabashi
هو بدن أو نقضي عنفر أن سومالي مودي يبكي تدكي أنتي جمستو إنها هستي أنتي أنا شعر كان نقلنا يلي إنها هستي بأفكني يفرتني يوحول بلا برتيو شاتوسين تيلاه كجو أي جمستها وشقيا بري مركا عددكو أمنان ملئ waxaan dhawrka jeer ugu celinayaa adigu Soomaali ma tahay qofka Soomaaliga sidaada soo aragtaan dhigiisa askaranaysan haduu qofku qof muraafaqo gumaystaha la soo shaqeeyo oo chaachuus ahaay oo meelo xun xun soo maray haduu yahay waxa bedelmaya dhigiisi ba bedelmayo oo waxa galay xaraam ba gashay ummad badan oo maanta qaldan oo wax ka qaldan yahay oo dalkeena iyo dadkeena maanta joogta jirta ummadaasna maanta sidii looga midoobi lahaa ee maanta ummad